muddo 8 bilood aan u maleynaya wax yar maalmo dhiman aan wasiir ahay warbaahinta la socda si fiican warbaahinta Soomaaliya waxa iga muuqdo wax khatar ah faamta qaab ay ka tahay laakiin ma wada ahan gaar ahaan social media waxa la yiraahdo amba xataa radio-yada dhe amba TV-yada dhe waxa iga muuqdo khatar ah waan rabaa bulshada Soomaalida meel kasta ay joogto in la wadaago waxaan ogahay barnaamijkan inuu dad badan oo Soomaaliya ay dhageysan doonaan oo gaari doonaan daawan doonaan barnaamijkaas waxa socda waxa la yiraahdo naciibka in la fidiyo naciib waxa la yiraahdo in laga shaqeeyo wax dagaalada isku nacayaan wax urrada isku nacayaan wax qabaailka isku nacayaan wax aragtiyada siyaasadeed isku nacayaan naciibku markuu bilaawdo faafintiisu in la aqbalo waqti bay qaadataa in laga noqdana waqtiga waqti ka dheer ay u baahan tahay marka waxaan jeclaan lahaa warbaahinta meel kasta ay joogto noocay doonta ahaatee hadba intay ku akhriso iyo inta ku daawato iyo inta ku dhageysato wixii fikradaada ka qaataan adaa mas-uuliyadeeda iska leh adduunyadana waa kulleeda aakhiradana waa kulleeda marka nacaybkaas la faafinayo oo xataa wixii aan dhihi jirnay taariikhda taariikhda xataa waxaa lagu faafiyaa nacayb baa laga faafinaa xilli hebel in la noco xilligaas la noco xilligii militariga la noco kii ka horreeya la noco kan ka dambeeya la noco 18 sane hadda dowladahan dambe ay soo bilaabdeen la noco sanawaadka horreeya oo 19 sano ka yaraay waxaan u baahanahay 9 sano iheeda dagaalada lagu jiray oo aan soo heshiinay soo diranay soona heshiinaynay oon dowlad soo doonaynay la noco la noco xilliyadii ka horreeyay wax kasta la noco meesha la rabay Soomaalidu inay taariikhdeeda la heshiiso lixdankii annagaa iskale toddobaatankii annagaa iskale siddeetankii annagaa iskale sagaashankii annagaa iskale sanadkan ay joognana annagaa iskale dad Soomaaliyeed ayaa sameeynay dhacdooyinkaas oo idil waxaan u baahanahay waxaan soo dhaafnay inaan warbaahinta iyo siyaasiyiintu aanay noqon taariikhyahanno taariikhda qiimeynayo laakiin ay noqdaan dad taariikhdaas aqbalsan oo milkiyad Soomaaliyeed u haysa kana shaqeynayo wixii ka qaldanaan in laga gudbo waxa ay ku saxnaayeen in la xoojiyo hadii laakiin sida lagu wado beelba maalin la qolala taariikhda qayb kamid la siiyo oo deegaan kamid la siiyo oo dadkii Soomaalida ay siyaasiyiinta ay qofba qofba qolala la siiyo waxa imaanayso xiqba kasta dad aysan la fiicnayn inay timaado taariikhda Soomaalida qayb kasta oo kamida maanta baa Allah ka dhiga dad aysan la fiicnayn in la helo marka nacaybkaas la faafinayo waxaan jeclaan lahaa warbaahinta Soomaalida inay ogaadaan dal aan ka lahayn ma laha kan markuu dhisan yahay xataa akhbaartiisa xiiso leedahay markuu dhisan yahay ee adiga xataa warbaahin ahaan qiimo ku leedahay marka waxaan ku dhismi lahayn in la ilaaliyo aan aad iyo aad uga hornimaado waxa la yiraahdo nacaybka la faafinayo taariikhyahaas annaga iskalaha waan soo wada marnay midda hadda joogta annaga iskale midda soo socota inaan sameynaan la ka rabaa nacayb wax loo jiscinto mustaqbalkana waxaa ugu xun nacayb dadka ay qayb ka mid adigoo soo nacay oo aaminsan inay xun yihiin deegaanadaada qaar ka mid inay xun yihiin mas-uuliyiintaada qaar ka mid ama gabigood inay xun yihiin adigoo aaminsan oo necab inaad mustaqbalka sii aadid runtii waa jiscin aad iyo aad u foolxun